ciidamada booliska ee magaalada Berbere ayaa maanta goob fagaare ku gubay qaad kala duwan oo ay ka soo ururiyeen gudaha magaalada Berbere kaasi oo si qarsoodi ah ku soo galay magaalada. Qaadkaasi ayaa waxaa ka mid ah nooca ka baxa dalka gudihiisa ee loo yaqaan balbaleetiga iyo waliba noocyo kale oo ka mid ah noocyada dalka Itoobiya laga keeno. Waxaana qaadkaasi isla maanta lagu gubay fagaaraha hore ee saldhigga dhexe ee magaalada Berbere, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil, taliyaha hawlgelinta, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa ka warbixiyay qaadkaasi iyo qaabkii loo soo qabtay taliyaha hawlgelinta ee gobolka Saaxil, Mr. Mawlid. Tahay marka hore horta ilaah waa mahadle. Halkan waxaynu ku gubaynaa saaka qaad, haddii Ilaahay leeyahay magaalada laga soo qabtay oo u badan maaragtay qaadkan la yidhaah balbaleytiga ayaynu halkan ku gubaynaa. Saynu wada ogsoonahay qaadka waa tii la mamnuucay. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay waxaan dadka uga digaynaa muddada qaadku maaragtay uu xayiran yahay inaanay maaragtay ciidankan aanay ku rabshin iyaguna aanay isku rabshin. Oo waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay qaynuun baa laga soo saaray, qaynuunku waa hab, habkuna waxa weeyaan wax biniaadam raaca weeyo. Marka waxaan maaragtay runtii ku boorinaynaa dadku muddada yare gaaban ee maaragtay qaadka la xayiray inay u hoggaansamaan oo waxa weeyaan ciidanka booliiskana aanay ku kadeedin iyaguna aanay isku kadeedin. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta ee gobolka Saaxil Faisal Taygaro iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna uga mahad celiyay ciidamada booliska qaadkaasi ay soo qabteen isla markaana ay maanta halkaasi ku gubeen, isaguna ugu baaqay cid kasta oo qaadkaasi la joojiyey soo gelinaysa gobolka Saaxil gaar ahaan magaalada Berbera inay shaqo adag ka qaban doonaan ciidamada booliska Berbera. Aan ku soo urunay magaalada gudaheega iyo wax laga yaacay buu isugu jiraa, waana sidii aan horeba ugu gubanay baa loo gubayaa. Dadweynaha dulqaataan muddada yare 10 cishaay inoo hadhay waa iska daayaan si aanay hantidooduna ugu khasaarin. Isku hawlin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan imikana idin dhiibi doonaa gudoomiyaha gobolka. Halkan waxaan ku gubaynaa jaadkii ay ciidanka booliska soo qabteen. Jaadkan dhowr nooc buu isku jiraa, jaadkii dadarta ahaa ama maxaan ku leh jabiska ahaa oo meelihii lagu iibinayay lagaga cararay. Say ii sheegeen gaadiid lagu qabtay ma jirin, laakiin goobtii lagu iibinayay ayaa lagaga cararay. Iyo mid maxaan ku dhahday jaadkii waddanka gudihiisa ahaa oo isagana suuqa goobo lagu iibinayay la isugu imanayay. Innagana waxaa guddigeenna heer qaran ee ka hortaga xanuunkan coronavirusku ay go'aamiyeen in jaadka dalka soo galay oo dhan uu mamnuuc yahay. Ciddii wadatana la xidhayo, gaadiidka sidana lala wareegayo, iyo inaan suuqa dhexdiisa lagu iibin karin oo goobo lagu iibinayo haddii la arko la xidhayo goobta maxaan ku dhahday laga soo qaaday tallaabo laga qaadayo. Marka waa wax gaadiid maxaan ku dhahday laga inta badan wax u badan yahay, wax lagaga cararay goobihii lagu iibinayay ayay u badan yihiin. Hal gaadhi bay hayaan, ma haya tirada ay ku soo qabteen, laakiin hal gaadhi u jiraa. Isagana sharciga maxkamadda ayaa kolley la marin doonaa. Ciidanka aad baan ugu hambalyeynayaa howlahan heeganka ugu yihiin qaranka ee sugudda amniga iyo maxaan ku dhahday ilaalinta jaadka la mamnuucay in laga ganacsado ee goobaha muddada cayimana. Muddadii waa bay dhowdahay. Waxaan leenahay bulshada, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka cabsada, iska daaya. Muddadaa la inoo qabtay la yidhi joojiya baalka ka ganacsigiina, lacagtiinaan ha khasaarinina, dadkana xanuun ha u keenin. Aad iyo aad badmaadsan. Xamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.